سنة كدب بلشدة كنا القبل كبنادر مانتي سوق صعب هاي هل كان أكاديمية بوليسكا وأنا كم هذا علينا يا سيدا أي أموجين درين كودا كو أدن دعادة دي حانو كبندات كدعادة سيدة دي لباتكي ديسمبر أكس كنترول أفكوي ولا ليال مدن ليال يمروين وحن إدلا وذاكي نادرين كينا وحن إذا كلمتنا يا حنونكا وحن تاقلنا أي هرومر كينا مال أي هبين حد يالله دمو كما هاري الدون ركوة أبد كينا أي عيدة مدينة سيداس أقلي وأنا كهد لي أرنتاس أو حنري ما إلمينينو ما أوينينو وأنا أرسنين ولا ليال مدن إلي مروين بورك كداشي إذا كنت كنا وحم موجينيا نادا دي حنونك بدنيت ay ka rideen cadawga ummada Soomaaliyeed maalintii sabtida ahayd X control af gooyay walaalayaal waxaad ogtihiin damir laawayaashaasi in ay yihiin wakiilo dalkeenna u jooga cadaw shisheeye danaha cadawga shisheeye ayay fuliyaan waa dad annagu caqli leh aan doon ahayn aqoon leh raba inayna qaldaan ma filayo inaan ka aqbalayno waa hubaa inayna ka aqbalayn waxayna leeyihiin turkidu waa cadowgiinna ilaah baan idinku dhaariya ma runbaa arrintaas waxay leeyihiin waxaan qarxinay oo aan dilnay kuwa dalka ku soo duulay oo kolonyo turkiya annagu garasho ma lihin miya fahan ma lihin miya annaga goobtaan joognay iyo wixii aan arkaynay ayuu nooga sheekaynayaa isagoo hawdka ku jira caladhaare markaasuu leeyahay turkidaa ku soo duusha dalkan dalka ma turkida laamiga noo dhisaysay keena buka daaweynaysay كان باهنا قودريسي ميا كسود دولي مزح على دائرة أي كوا إسقى صوت دري أي كسود دولي سؤال شاس جواب تي أدي قال أدي كربا ولا ريال أمدان على ودي دو وموقتا منا أها إري كرجرن ويدو عدو جدا يساحب كت وعند جعلان لها إن الدرين كين إلى وذاك كان turkidu markaan baahnay way noqodeen markaan bukanayna way na daaweeyeen markaan burburnayna wadaday noo dhisaayeen turkidu markii ciyaalkeenna la soo qalday ay injineeradooda aqoonyahanadooda ay dileen nagama aarsane kuweennii la dhintay kuweenii la dhaawacmay ayay u soo direen diyaarad dawo iyo dhaqaatiir haddii aan dhaawacmo kan diyaaradda ii soo dira daawada ii keena dhaqaatiirta ii keena dalkiisa i geeya cadowgayga miya waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo damiirta iyo caqliga wixii aan gelayn waa in layska diidaa la rabaa waxa ay sheegayaan wax la aqbali karo miya waxa ay rabaan inay dadkan reer magaalka ee waxbartay ee wax kala garanaya ku khaldaan bal ilaah idinku dhaariyay dhegaysta waxay xumeynayaan diinkeenna iyo caqiidadeenna saliimka ah markaasay ka dhigayaan dhacdadii X control af gooye iyo dhacdadii zoobe iyo tii ka dhacday gobolka banaadir iyo dhacdooyinka kale la midka ahaa in diinteennu qabto oo saasu ay fiican tahay ayay loo sheegayaan taasi ma saxa ilaahay subxaanahu watacaala dadkeennan caqli wuu siiyey dhibaato badan ayayna soo joogeen
dhibaataduna ayadaa garasho dheeraada keenta. Maantay waxaan hubaa inaan kala garan karno kan cadowgeenna ah iyo kan saaxiibkeenna. Waa maalintii aan si mid ah far mid ah aan ku tilmaami lahayn cadowgeen. Walaalayaal, maantay waa maalin runtii ka astaysan maalmaha kale oo bulshada Soomaaliyeed ay xamili weyday, adkaysan weyday, u adkaysan weyday baktiga iyo dacayaadka iyo waxyaabaha aan la aqbali karin ee caladheere oo hawdka kula jira uu soo faray. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la barjarayaa oo la baabi'inayaahu waa cududdoodii, waa dhaqaalahoodii, waa aqoon-yahanadoodii, waa dhallinyaradoodii. Kuwa sidaas ka shaqaynaya waa inaan u midowno, waa inaan aragti mid ah ku wajahno. Intii koox koox naloodiri lahaa ee aan ku sugi lahayn gurigeenna, ilaa aan qaraxa gurigeenna ugu keenayaane, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno. Haddii aan leedahay dadka waxbartay, dadka hantida leh, waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisu inuu Al-Shabaab yahay, inuusan ka baqan. Midka hantida haysta, hantidaadda lacagaha baadaha looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inayaa. Waxaad adiga ogtahay, maanta haddii laga qaado berrito ubadkaaga in lagu baabi'inayo, in aad bixisaaho soo duqnimo maaha. Arrintaas arrintaas iyada ah waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin loo baahan yahay haddii aad baqi jirtay mar oon in dhiiridaada geesinimadaada in laga daba tago. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo ay baadi jireen kooxda maafiyada ah inay tiraahdo aniga baad damba maya, inaan dhinto iyo inaan noolahay waa mid ilaahay u gaara, laakiin baad aniga laygu baabi'inayo, gurigayga lagu baabi'inayo, ubadkayga lagu baabi'inayo ma bixinayo. Ganacsatada sidaasaan ka rabnaa, haddii rabeedmo garabna waa ku siinayna, waa kala shaqaynaynaa. Dadka waxbartay, macalimiinta jaamacadaha, macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo kuwa dugsiyada iskuullada, waxaan ka rabnaa inay bulshada dhallinyarada inay wacyigeliyaan, ayna kala baraan saaxiibkooda iyo cadowgooda. Saaxiibkee waxa ah marka aad liidato qofka wax ku taraya. Abwaan Soomaaliyeed wuxuu yidhi, marka ninka maalintaad tabar yareed timaha kuu xiiray iyo kii ku kala tuuray waad kala taqaanaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad maantay fahmi kara yacnii cadowga iyo waxa uu u geystay, balse waa xilligii bulshadaanu ay dhiirigelin lahaayeen ciidamada ka shaqaynaya difaacooda iyo amnigooda. Weelasha jooga difaacyada furimaha ee militariga ah haddayan hor fadhin lahayn kuwa sidaan u dhaqmaaya, bal ka fikira maxaa dhici lahaa. Ma suuro gasheen
kuwa hadda wax baranaya inay wax bartaan ma suura gasheen bukaanka in la daweeyo ma suura gasheen in xafiisyada laga shaqeeyo adeegyada bulshada loo fuliyo ma suura gasheen waxaasoo dhan way qaribi lahaayeen sidaa darteed si aan adduunka kale u baabi'iyo soomaaliya shacabkeeda ay hortaagani aan horta asaga ka taqalluso ilaa adigu dhaaray wax la aqbali karo ma arrintaas intayan naga takhallusin waa inaan ka takhallusno dal walba wuxuu leeyahay dowlad maamul shaqaynaya mas-uuliyad ka ah amniga mas-uuliyad ka ah horumarka waad ogtihiin cadowgan tabaryaradii iyo burburkii dalkeenna ku dhacay ayaa u sahashay cadowga inay soo galaan oo ubadkeenna ay khaldaan ay hooyadii iyo walaalihii iyo dalkooda ay ku soo diraan wacyigelin dheeraad ah ayaa nala ka rabaa haddii aan laydmo walaalayaal maantay waan idinla wadaagna dareenkiinna mana idin gaari doonno ee waan idin horkacaynaa haddii aan laydmo kuma ekaan doono intaan waxaan idinkugu imaan doonaa degmooyinka aad degan tihiin waxaan qayb idin kala qaadan doonaa haddii rabeedmo soo sheegista iyo soo qabashada cadowga waxaan rajaynayaa arrintaasi inay si buuxday noo bartay waxa cadowgeennu uu ka dhigan yahay iyo waxa saaxiibkeen uu ka dhigan yahay intaas ayaan rabay inaan idhaahdo wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu